السعودية كدي بدارن تحبناها كوميشن كدورشو إنك قرن كود عضي سنين تيشن يلا باتن كنوفمبر وحعيرك إسكو الشريره الدود الشرعية أو لقبري نايو دارن تحبناها قد دورشو إنك قرن كا يقاب كلو داريي وحا كلو أي سؤالو كدشين قوبت كو حبوني لقو داريو قدوميها محكمة دا سرقر يقان آدن حاج علي أحمد أي حبناها كوميشن كي لحظة أها وحو مدحونا هرتيس كومريي دار وضرهد ونحر كيدو يهي إنا إداعادو نقونا الدينته iyo dalka Soomaaliland dadkiisana ay ku maamulayaan sinaan iyo cadaalad arintaas oo dood adag iyo muran sharci bulshada ka dhaxabuurtay isla markaasna dhalisay su'aalo la xiriira sababta aan loogu dhaarin erayo muujinaya in ay cadaalad iyo daacadnimo ugu garsoorayaan dadka u tartamaya kuraasta kala duwan garyaqaan guuleed Ahmed Jaamac Dafac oo codka bariga Afrika wax ka weydiiyay ayaa sheegay in dastuurka iyo xeerarka Soomaaliland ay jideeyaan laba dhaaro oo kala ah mid go'd iyo mid gaar ah adaarta uu gudoomiyaha maxkamadda sare ku dhaariyo xubnaha commission kuna yahay adaarta guud taas oo uu sheegay in ay qalad tahay sharci ahaan garyaqaan guuleed Dafac oo 26 November la hadlay telefishinka codka bariga Afrika ayaa sheegay in daarta la mariyo xubnaha commission ku ay gaar u tahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada laakiin sharci ahaan daarta saxda ku ah commission ku ayahay adaarta gaarka ah oo ah in lagu dhaariyo shaqada loo igmaday aqalad kala baad ee dhacay ayaa isaguna aha in xubnaha commissionka doorashooyinka si wada jir ah hal mar loo wada dhaariyay taas oo ka duwan sida uu sharci ugu dhigayo in mid mid loo dhaariyo sida dhacday waqtigii dhaarinta commissionkan hadda waqtigiisu dhamaaday waxa igu wallaahi inaan hawsha doorashada u gudan doono sixil kasnimo ah سحر كسنبا داعد نموله إنا دعوة هذا حسبي هذا إيه مشرحين ده شرعي جاي عدالتنا أنكش غينا سعيد علي موسى وحيقول الله ويقول بالله دار مدح الله مقعابه لدارين يسي ودبا لبا يوقعب سمان منو دار قود منو دار قارة دار تقود سيقادة إرياد الله ورانه يو وحاكو قرن تهي دستور كجمهورية سوماليلاند واتا مدحوينها لغو داري قلاه وزيرة دان لغو داري دار تقار كاهينا ودار حيرسي قارو سوچي دي وقاب كلو دارانه يو قفك لدارانه يو قورت لدارانه يو حير كاكو عادة دار تقول كا قد دورشو ينكو دار قارة وسيقادة يو كو عادة هاي قدب كلاواتنات فرقاد يسا صدحات يفرقاد أفراد xirka doorashooyinka goliyaasha deegaanada iyo madaxtooyada qodobka farqadiisa saddexaad waxa ku qoran nooca dhaarta noqonaysa oo ah inuu ku dhaaranayo qofkaasi qaab ka duwan dastuuriga farqada afraadna waxa ku cad in lagu dhaarinayo mid walba gaarkiisa mid baa ku qoran waxa ku qoran commissionka xubnaha commissionka waxa mid walba dhaarta kor ku xusan kaga hor dhaaranayaan gudoomiyaha maxkamadda sare sida uu sharcigu dhigayo mas'uulku waxa uu xilka ummadda la wareegi karaa marka loo dhaariyo haddaba maadaama oo aan commissionka cusub ee doorashooyinka loo dhaarin si waafaqsan sharciga waxa ay taasi caqabad ku noqonaysaa saxnaanshiyaha la wareegistooda xilka oo la filayay inuu saacado kadib dhaco maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii commissionka hore waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo waxa kale oo iyadana sharci ahaan doodi ka dhalatay qaab wadareedka uu gudoomiyaha maxkamadda sare u dhaariyo xubnaha commissionka iyada oo sharcigu u dhigayo in xubin loo dhaariyo laakiin waxa dibtu ka taagantahay dhaartii la yiri maraw may marin ereyadii la yiri dhahmay dhayn qaabkii la yiri u dhaartana may dhaaran si wadara collective oo u dhaartay sidaas